maamulka dugsiyada caalamiga ah ee Gaal ayaa munaasabadaadu buqran u qabtay ardaydi kaalmaha ugu horeeya ka soo galay imtixaanadkii kala duwanaa ee laga soo qaaday sanad dugsiyadka 2023 to 2024 munaasabadan oo shalay galab uga qabsoontay barxadda banaane ee dugsiga ayaa munaasabadan lagu soo casuumay gudoomiyaha xafiiska waxbarashada ee hay'adda geeska Afrika qaar ka mid ah macallimiinta kala duwan ee wax ka dhiga dugsiyada caalamiga ah Gaal iyo ardayda isugu jira gabdho iyo wiilal kuwaas oo labada gelinba wax ka barta dugsigani waxaan ugu horeen ba madashani furay maamulaha dugsiga caalamiga ah Gaal kaasoo hambalyeeyay iyo bogaadin u diray ardayda kala duwan ee dhigooda kala ku soo dhaafay dadaal iyo karti ay soo gaareen muddadii imtixaanku socday xana maamulka adeeladiisa kamid ah iskuulkani waa iskuul ka duwan iskuulada magaalada ku yaala waa iskuul waxa weeyaan hadafkiisa koobaad uu yahay xifdiga kitaabka quraanka ah ee mursalka ilaahay noo soo dejiyay kitaabka kariimka ah inuu qofku xifdiyo oo ku xifdiyo waliba inta uu ku jiro dugsiga hoose grade 1 ilaa grade 4 sidoo kale waxaan markhaati ka ahay ardayda iskuulada ogaal dhigata inay yihiin arday ku sifoobay akhlaaq wanaag oo ay ka akhlaaq badan yihiin ardayda intii aan waan soo arkayay oo ku sifoobay akhlaaq wanaag iyo aqoon iyo ixtiraam inaga hadafkeenu amba waxa weeyaan halhayskeenu wuxuu ahaa saddex erey oo muhiim ah aqoon iyo akhlaaq iyo han iyo hami sare aqoontii iyo akhlaaqdii labadiiba gacantayna ku haynaa oo markhaati baan ka nahay hamiga iyo higsigeena sarena waxa weeye inaad noqotaan madaxdii baritoole inaad noqotaan culimadii baritoole inaad noqotaan aqoonyahankii baritoole waddankan hoggaamin lahaa insha Allah hadii lahaa idmo hablaya inamaba waxa kaloo niyadana markhaati ka ahay dadaalka dheer ee aad muujiseen waxaan filayaa iskuulada waxbarashada la tago la soo heli maayo iskuul xilliga furan oo ardaydu ay joogaan gelinka horad markay duurka gaadho waa laga rawaxaa inagu waxaad muujinay dhabar adayg iyo waxaynu muujinay hal adayg hal adaygaas waa kayna gaarsiinaya inaynu noqono hormoodkii iyo waxa weeyaan indhihii iyo hoggaankii ummadda haddii la haydmo dadaalka aad muujiseen iyo dulqaadka aad muujiseen waqtiga intaa leeg iyo ixtiraamka iyo akhlaaqda aad baan idinka mahadcelinayaa waxaana si gaar ah ugu mahadcelinayaa ardayda maanta halkan laga abaalmarin doono gaar ahaan iyo guud ahaan ardayda ku dadaashay waxbarashadii iyo aqoontii la siinayay ee maanta u fadhida inay jawaaistii iyo abaalmarintii ay qaataan insha Allah hadii la haydmo qaar ka mid ah ardayda kala duwan ee ka socday dugsiyada caalamiga ah Gaal ayaa intii iyaguna munaasabadda la socotay soo bandhigay bandhiga qooneedaadu qiimo badan wan najmi idha hawa ma dalla saahibukum wa ma ghawa wa ma yandighu anil hawa in huwa illa wahyun yuha allamahu shadidul quwa dhu mirratin fastawa وهو بالأفق الأعلى ودوميها حفيزك وحبرشة دي هاي دقاس كافريكا يقار كم ذا معلمين تكلا دوانا وحكا دقا دوكسية دا عالمي قو قال اي كلمة دا مناسب كو اكسو چي دي مناسبة دان يقو دا مان اردي دا دوكسي قو قال وحكا دقا تكو ديري قليي اقوان تيين چالي توران اسلام مركانا كتر تمان اقوان تكلا دوانا دوكسي قو قنا لغو ديقو waxaana mas-uuliyiintan oo dhiirigelin u fidinaya ardayda adaladoodii ka mid ahaa xafladan bilan ee boqoran ee quruxda badan maasha Allah ee lagu hambalyeynayo teramkii sanad dugsiyeedka 2023-2024 ee dhowaan dhamaaday dadaalkii ay sameeyeen ardayda maamulka iyo macallimiinta iyo guud ahaan hawlwadeenada dugsiyada ogaal si gaar ah ardaydii kaalmaha hore ee haldoorka ah ee runtii ka gashay iskuulka ardayay nolosha sideedaba waa tartan iyo beretan iyo han iyo higsi waxaan odhan karnaa ardayda halkan fadhido dhammaan wada guuleysteen ardayda halkan fadhido dhammaantood way guuleysteen in the world now we have the two most popular languages so far
that is English and Arabic language. So these ones are crucial, are important everywhere. We have to learn them. One of the significance and the relevance of learning English is one, is that when you know English and Arabic, you can talk to every person you find in all the parts of the world. Two, we need to practice the small English that we do learn. When we learn something, let us go and practice. Even if it's just, how are you? Gabagabadii munaasibadani markii la soo gaaray, waxa munaasibadani la maamusay arday aad u tiro badan kuwaas oo kaalmaha ugu horeeya ka soo galay dhammaan fasalada kala duwan ee ardaydana ay ka socdeen, kuwaas oo ah fasalada wiilasha iyo fasalada gabdhaha. Dugsiga caalamiga ah ogaala ayaa ka mid ah dugsiyada habka casriga wax u dhigay isla markaana sanadkan lagu aasaasay magaalada Hargeysa. Miibsadiyaan warbaahinta nolosha Islaamka Hargeysa. Ma doonaysaa inaad ka mid noqoto warbaahinta nolosha Islaamka isla markaanaad hesho muxaadaraad iyo weliba barnaamijyadiin iyo aakhiradaada ku xasuusinaya? Warbaahinta nolosha Islaamku waa warbaahin ka shaqeysa arrimaha dacwadda isla markaana leh adeegyada baraha bulshada. Moobeelkaaga gacanta ayaad kala socon doontaa warbaahinta nolosha Islaamka. Fadlan ka mid noqo warbaahinta nolosha Islaamka. Haddaba waxaad ku xidhnaataa adeegyada baraha bulshada sida Facebook-ka, TikTok-ka, Twitter-ka, YouTube-ka, Instagram-ka.